deeqdi lacageed oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo mid ka mid ah dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira xarunta dhimirka ee sahan ee caasimadda Hargeysa kaalmada lacageedna waxa soo dhiibay haweenka qurbajoog reer Soomaaliland ee ku nool magaalada Sheffield ee dalka Boqortooyada Ingiriiska Sheikh Aden Haaji Maxamuud Xiiray Aden Siro oo deeqdan lagu soo hagaajiyay ayaa gudoonsiiyay mid ka mid ah madaxda xarunta dhimirka sahan wuxuuna ka warramay Sheekhu ahmiyadda ay leedahay in dadka jilicsan la caawiyo oo la taakuleeyo halkan maanta waxaan uga mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay kadib isla markaana u duceynaynaa lacagtii runtii uu soo diray Mukhtar Cabdi Faarax oo ay soo ururiyeen hablaha khayrka badan leh ee magaalada loo yaqaan Sheffield ee waddanka Ingiriiska ka tirsan. Lacagtaasi runtii waxay ahayd $512 weey lacagtaasi. Lacagtaasi waxa ay u soo direen inankii xanuunsanayay ee hooyadu ay kaligii la leeleelaysay ee la sheegay runtii in uu ay qashay isla markaasi horena dad badan oo khayr badan ay u soo caawiyeen. Waxaan u leenahay meeshii ay ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha idinku bedelo isla markaasi muraadkiina oo khayr leh Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha idin siiyo wax laali wixii aad jeceshiin ee uu khayr ku jirana إلهي سبحانه وتعالى هيدين فضدي إما كالك وحي لجوغا مصطفى محمد جامع ورنتي حول وذين لدى حرونتا صحن أه وحانا رنتي جعلا هاي إنان كوري جيو لعقتي ورنتي دميستران مصطفى محمد جامع أو كميدا مسؤولين تحرونتا دمير كالصحن أيا كم هان نقيد ديغضن لعقيد إيه لسو غارسيي إساقو ألان وغبريين ميسانك حسنات كوغود درو مواطنين تا ولالكودن بكسو عاويي ما هذا إلهي بأسكال إلهي نقول كل سياسة كقابتنا إنه أرنكا إن محسن كاكو محسن كنوغا ما هاد نقلنا إن مدى إيها بلها أصدر العقد ولالكودا حنوصنا يأردمير كوحكا قابا وكالين تكيك يستين هبلها شفل جوغا إلهي مريد كودا آن معسي لهاي وحي قفو لبا مريد بلي مريد كودا إن يدكوان إلهي حسي وبد كودا يأدون كودا مع بإلهي هو قبت بادي waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Aden Haaji Maxamuud Xiiray markii koobaad maaha markii labaad maaha waa ilaa aasaaskii sahan oo nala garab taagnaa hiil iyo hooba isagana Ilaahay ugu daray kafana miisaanka xasanaadka